markan waxaan eegaynaa warbixintii ugu muhiimsanayd saaxiib barnaamijkeena oo aan ku eegaynay ya hadda fiican Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi warbixintan waxa soo diyaarisay majalada Ingiriiska ka soo baxday ee Mail waxana lagu faahfaahinayaa isbabardhiga labada ciyaartoy Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo cid hadda fiican waxana warbixinta ay muujinaysaa Ronaldo inuu yahay big game player inuu yahay ciyaariyahan kulamada waaweyn wax gal ah inuu yahay hogamiye xitaa hogamin kara koox iska yar oo caadi ah Simeone ayaa sida sheegay wuxuu yiri Simeone oo aan nin Argentina wuxuu yiri Ronaldo ayaa ku fiican dhanka in la hogamiyo koox xitaa aan koox ahayn oo normal ah iska caadi ah laakiin Messi hadii lagu dhaxdaro yiri sida ku hadda u ciyaar Argentina kale waa ku dhumaya laakiin Ronaldo wuxuu yiri Simeone hadii lagu dhaxdaro koox iska galab galab xitaa wuxuu awoodaa inuu wax badan u sameeyo inuu wax badan u qabto ayuu awoodaa codayn ay sameysayna majalada Marka oo lagu codeeyay Ronaldo iyo Messi yaa koox normal hogamin kara oo iska caadi iska galab galaba waxa codka ugu badan qaatay Cristiano Ronaldo ayaa hogamin kara koox aan laacibin badnayn oo iska caadiya ninka hogamin kara hadii lagu dhaxdiraxta waa isaga ay leeyihiin horena Ferguson wuxuu yiri Ronaldo iyo Messi waxa fiican Ronaldo sababta uu fiican yahay Ronaldo Ronaldo hadii xataa uu wiigan u ciyaarayo ama koox yar u ciyaarayo hadrig buu dhali karaa laakiin Messi soo koox yar u ciyaarayo saddex leey ma dhali karaa yiri marka hadaba aanu u dhadhacno sababta sheegaysa hadda labadu nin inay kala fiican yihiin isbuucan xitaa waxa hadlay Roy Keane oo hore u ahaan jiray ciyaartoy Manchester wuxuu yiri daacadda markaan ka hadalno dhowrkii bilood u dambeeyay Ronaldo ayaa ka fiicnaa Leo Messi ayuu yiri isbuucan Messi wuxuu wajahayaa caqabad dhanka qaab ciyaareedkiisii liitay ee koobka adduunka wax walbana waxay mareen dhanka ayaa Cristiano Ronaldo haddaba Ronaldo ayaa haddaba 4 gool ka dhaliyay koobka adduunka ee soconaya 2 ciyaaro uu ciyaaray halka Messi uu wali aanu taaban shabaqa oo aanu gool ka dhalin xitaa xulkiisu hadda qatar ugu jiro inuu koobka adduunka ka haro warbixintu waxay leedahay Ronaldo waa nin kulamada way ku fiican waa nin habeen la maleysan kara wax qaba kara habeen aad ay geeda isugu adag tahayna wax imaamadi kara yacni guusha keeni kara laakiin Messi sida ma aan bay leeyihin warbixintu waxay ku soo qaadatay majalada 2017 Champions League quarter finalkiisii Ronaldo inuu 5 gool ka dhaliyay kooxda Bayern Munich labadii lug ee la ciyaaray 5 gool inuu ka dhaliyay Bayern labadii kulan ee la ciyaaray xitaa sama finalkii inuu hadli ka dhaliyay kooxda Atletico Madrid xitaa ma dhaafin oo finalkii Juventus ayuu ka dhaliyay 2 gool waxay ku leeyihiin waa nin kulmada muhiimka garanaya waa nin kulmada muhiimka ah wax noqon kara min semifinal min quarter final min final oo la ciyaaray Munchen Atletico iyo Juventus wuxuu ka dhariyay meel shan ah meel saddex ah iyo meel laba ah taas oo ka dhiganba inuu saddexdoodiba 10 gool ka gaaray marka hadda koobka adduunka ee soconaya Ruushina Messi aad iyo aad ay ugu jajaban tahay odagu aad iyo aad ayaa sanadkan hadda koobka adduunka soconaya looga sareeyaa haddaba warbixinta la soo qaaday ayaa waxaa la isku barbardhigayaa Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo nin walba tartamada waaweyn marka loo fiiriyo ayaa la isku barbardhigayaayo hadda tartanka ugu culus kubadda cagta waa Champions League tartanka ugu culus ee kooxuhu waa Champions League waa tartan uu ciyaariyahan walba ku qaadi karo jaaisada caanka ee Ballon d'Or waa tartanka kooxda qaada loo arkay inay tahay kooxda ugu awoodda badan qaarada Yurub sida daraadeed labadooda marka waxaa laga xisaabinayaa Champions League tartankiisa kulamada waaweynka knockout-ka semifinalka finalka maxay ka galqateen iyo groupka ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo 78 kulan oo kulamada groupka Champions League ciyaaray wuxuu ka dhaliyay 6 gool halka Messi 63 kulan uu ciyaaray groupada Champions League isna ka dhaliyay 6 gool halkaas way isaga mid yihiin aan u dhacno wareega 16ka wareega 16ka Ronaldo wuxuu ka dhaliyay kaliya wareega 16ka 20 gool 28 ciyaar uu ciyaaray halka Messi uu 16 kulan uu ciyaaray uu ka dhaliyay wareega 16ka 14 gool halkaasna Leo Messi ayaa ku roon laakiin Messi wuxuu ka dambeeyay quarter finalka aad ayaa looga xirsareeyaa yacni waa marka ay gaarto geeda dhamay markay gaarto rumay yacni marka ay geeda u baahan tahay rag markay gaarto waa wixii ka dambeeya 16ka wareega sidii dhamaadka Champions League Leo Messi 20 kulan uu ciyaaray quarter finalka wuxuu ka dhaliyay kaliya 10 gool halka Ronaldo 20 kulan uu ciyaaray wareega sidii dhamaadka quarter finalka uu ka dhaliyay 3 ila 10 gool
وكلمه نك اوتكا كوارتر فاينالكا رونالدو 3 جول بو كدلي هلكا ميسي او كدلي كليا 12 جول اونبا ميسي 12 رونالدو 23 سيمي فاينالكا رونالدو و خو كدلي 13 جول هلكا ميسي او كدلي كليا 4 جول فاينال كنا وحا بدن اسلا كريستيانو رونالدو رونالدو 6 جير او فاينال عياري 4 جول بو كدلي هلكا ميسي 3 جير او فاينال عيارينا oo laba gool uu ka dhaliyay marka waxa dareemaysa sida warbixintu ay leedahay mail ay qortay Lionel Messi marka ay tagto yaa wax qaba kara marka ay geedad ay taagan tahay meel ka dareey ah oo ay aad u adagtay xaaladu yaa wax qaba kara marka jiraado waxa warbixintu leedahay Ronaldo ayaa ka fiican Messi finalka Ronaldo 4 gool ayuu dhaliyay halka Leo Messi uu dhaliyay 2 gool wareega semi-finalka Ronaldo 13 gool buu dhaliyay halka Messi semi-finalka uu dhaliyay 4 gool la 3 gool buu dhaliyay wareega 8 Ronaldo kana wuxuu dhaliyay 10 gool Ronaldo ayaa ka fiican ayaa la leeyahay Messi marka la ciyaarayo kulamada muhiimka ah ee loo baahan yahay ciyaartoyga habeenka loo baahan yahay Ronaldo kaga qatarsan baa leeyahay Messi Leo bariyahan wax badan ayuu luminayaa oo taageeraya